daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba aad iigahaynood ka daawanaysaan tv-ga caalamiga ee star tv xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxa uu diyaaraan oo hodan isxaaq jibriila qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah TV-ga Star ayaa warbixin idiinka diyaariyay xaaladda dhaqdhaqaaq ee saylada burco xilli ay abaaro adag ka jiraan dalka. Dalada ururada aan dawliga ahayn SONSOF oo magaalada Hargeysa ku qabatay sababta ay doorashooyinka Soomaaliland dib ugu dhacaan. Magaalada Muqdishona waxaa maalintii labaad ka socota doorashada. Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose oo ka soo jeeda Soomaaliland. Dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Indonesia ayaa ugu yaraan dilay 79 ruux, sida ay soo sheegayaan saraakiisha militariga ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatan u diyaar garoobo warkii oo faahfaahsan, balse marka hore qadar xayaysiisa.